khudbigii sheekha fahamsay dhii oo halka ku aasan iyo culimada kale ee ku xiga sheeshada oo kaarin iyo culimo badan oo kale oo taariikh ah oo yimid muddo fog halkan lagu aasay taariikhda ay waxa isna iyaguna waa sadarka magaalada suuqyada kale ee waa halkan aan taaganahay waa halkii meelaha kamida bartamaha saajidada oo ay ku jiraan magaalada xilaa ila qadaro qadiimi iyo taariikhdooda xidhaashay oo masaxiyo waaweyn oo isma adag oo ay turkiga iyo ingiriiska iyo talyaaniga ba ay sameeyeen qaabka aad arkaysay waa santarkii magaalada Sayrax guriyihii hore qadiimiga ahaa ee raagay oo halka ku burbursan sidii taariikh oo kale loo daawado oo ku dhex yaalla bartamaha magaalada oo halkaas oo far badan ayaa jirta oo santarka magaalada guriyo kale oo iyaguna waxa jira sidoodii iskaga dhisan oo ilaa hadda aan dhaqaaqin oo ah aasiyankii hore ee Sayrax. muuqaalka halkaas ay waa sakadihii dhaadheeraa ee xaajiyadii hore ee reer Silcaay ku lahaa jireen sida xaashe khayr iyo xaaji diidi iyo rakalo tanjiriina oo taariikhda ku cad Silcaay. sayo guriyihii hore ee taariikhiga ee magaalada Sayrax santarka oo qaar dabaqya iyo qaar kale oo weli halka waxa ka arkaa qubdeedii waaweynaa ee culimadii waaweyneed ee Soomaaliyeed iyo carabeedba ay ku aasan yihiin oo taariikhda aasaasta ugu waaweyn to dhul la rabo in la furo halkan taagan oo shanta simirka oo badda dhinaciiga baddu habeenkii oo dhan way timaadaa galab maanta oo dhanna way maqan tahay iminka ayay sii dhaqaaqday arkaysaa inay magaalada soo gasho afkeeda way dibna u noqoto laashashku waa halkii laga dhagay iyo isoo leeno halka kastanka ee dekedda Sayrax oo baabuur badan ay joogto oo canshuur sugayso guriyihii hore ee maamulkii hore iyo maamuladii soo maray magaalada Sayrax sida gumeystayaashii dowladdii hore ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ciidanka mariniska ee ciidanka badda halkaasna waa halkii talyaaniga iyo ciidanka ingiriiska ee mariniska ay lahaan jireen qara xaruntan waa xarunta ciidanka badda ee Soomaaliland gobolada ka howlgala awdal iyo salal bal walaalka iyo dadka muuqaalka ayaynu soo wareegay doonaa oo sida aan gali doonaa laakiin ayagu waa muuqaalka guud ee dhaqtarka Sayrax. Waxaankii dadkiisa hore ee Sayrax ramsha ayaan ku diyaarinayaa hawlka socodinta. Qolalka ugu horreeyay dhaqtarka isbitaalka degmada Sayrax waxaa la dhisay 1993 waa dhismo muddo fog la dhisay dhaktarkii ilaa sida ayuu u shaqeeyaa qalabka iyo sarraa iyo baa laga bedelaa ranjiga korontada mijaarada waxaan ka nimnay ilaa dhowr iyo labaatan qubba ka nimnay shaqaalaha halkan magaalada Sayrax maad ka qaadateen? Haa, shaqaala badan oo ah dhinaca wixii farsamo yaqaana iyo wixii kale shaqaale kuuli ah waan ka qaadnay weenaag shaqaynaya imkaan marka misaaqa ma dil balan lagu siiya mise calayum may wax ku bixnaa waa journaliye waa maalinle wax ku bixnaa maalinle idigu halkaa markaa jogti maxaa ka tisaantid ma shaqaalaha dowladda mise shaqaalaha iska shaqaysta xirfad gooniya annagu waxaan ahaa shaqaale ku shaqaysta xirfad gooniya gacantooda ku shaqaystaanahay shaqaalaha waxaan ka shaqeeyaa kobanina ka shaqeeyaana waaweyn ismayaasha waaweyn joogtaan ka shaqeynaa
يعني بشغل ودم بس قبلني يال نقص ولا شغلنا ونريد يهان كشقي ولا خلنا كذا. أما كمبني بس شو تاني بيو إجوا شقف قاعد. and ها قنطراس من نسوسي أنا كمبني من نسوسي قنطراس كمبني ما كان قنطراس. وكمبني. وكمان هذا إن شيخ سعيد يو لبنا خلاص كمبني يا كورمودا. كورمودا. ها ها. أراك سام مقال خذ وقوليها إللي كتبوا حبيت المسلمي يجي دولة داء وإبر بدن ما هنقول يوم كمبني مسلم استقاله أي صمالي أم. وهذين تامين بيقولوا بس لينا واحد هاي وقت بس واحد كان لقوا على مدار جوا أي دولة تجوا تفكر أي بحصي ناتر أي شيء وأرضي لو ديال قلي قلي دارتي لو نانس جري كوع إما كان واحد قلا برا صعب كقبل كسلل وديبو حبين أي بره هلا لقوا سبيه إما كان الدير كان أي الله دسي وقول تاريخي يا قول قاسي وقول كي إنجليز كود سيبرجي عبد الله جودرو يكيس يحاج خير ونحمر إنك عبدانكي اللي هذا وحلا قدر سي مكسي جودرو سلا لو يقعد تاريخ أوديا شخص العايكة ورمان كود إنجليز كايا دستي دي بحبين أيه برد واللي وش ميو يو إن شو كاش قيس قبل كأوضل أيه كان دراس وقاعد دي بحكي سي مكان الدير كايا دي لو حري حلو كم جهدو كأنت وف وجو إيمان يسوع بلوكس الولي وليد وحبيل المسلمين لكن دير صب أيام خلاص قد بسمع قد بسمع كيف الدبلو لو جديد إنه يو يبون الخمدة حولها دبلو حبيل لو سمينا قريه الدولة ده المجال السيلع مجال السيلع عد كده بريها أي دقرقة قوقيري هاي وحي إيش يعني قار خمدة تذكر قرع صتدي إن بريان شدال كيس ودك شري على في دب لو شوشي شلون دكت دبوق النبي وح لا إيش يعني قرع سكسيدو ورهين ذا ولو شجعين معمول كان مجال ده اللي كان هو كم إذا عدد كجورية هدوه هذا أنت خص مين يا مجي عيسى اللي شو بدونا بل مجا وحنا محمد مومي مرا مجا عيا وحنا هاي من شغالة في شغالة يا جبوت كي مدي شغال جورية هن سير على ده سيو and جورية بدن عندي وها جينا بجرا وحاجة كوا كوالا نو حاجة جرا وحاجة كوا عند سنة مخدرو على حدوان عصب بجرا دولا وأنا أقول لك أن أنا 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 iyo guriga kala dowladu hoos ay leeyeen majtana ajinay ku xisbigaba shaqaalihiina dadka ma deen jibuuti ilaa imsatiin aan waxaan kan imanay farsamayaqaan